soo dhawaada warka duhurnimo ee calansida mediga fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saarkom beelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan dhala joog xog xasaasi ah xildhibaano aad u fara badan oo saf ugu jira in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha cusub iyo ujeedka keentay in ay fayl dheer u galaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa saf u galay aragtida iyo la kulanka ra-iisul wasaaraha u magacaaban ee aan weli helin codka kalsoonida golaha shacabka injineer maxamed xuseen rooble isla markaasina qaarkood ay dana waaweyn ka leeyihiin sida aan wararka ku helaynay xildhibaanada qaarkood oo u tagayay halkaasi kuwo kalena la kulankaasi saf ugu jira ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa la sheegayaa in ay yihiin kuwo damac weyn ugu jiro in ay ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub xildhibaanada qaarkood ayaa u muujiyay ra-iisul wasaaraha cusub taageero iyo garab istaag waxa ayna taa beddelkeeda u dhiibayeen fariin ah in fiiro gaare u yeesho kuna daro golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabi doono mar uun wasiir ha la yidhaahdo waxaa sidaasoo kale jiro xildhibaano aaminsan in ra-iisul wasaaraha cusub uusan awood badan iyo saameyn muuqdaba ku lahayn magacaabista golaha wasiirada waxa ayna taa beddelkeeda u tageen madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyagoo ka codsanaya in wasiirada lagu daro golaha wasiirada cusub ee la filayo in ra-iisul wasaare rooble uu soo magacaabo marka uu kalsoonida ka helo baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa u badnaan doontaa wasiirada hadda shaqeeya marka laga reebo in xilalkooda weyn doonaan wasiiradii saaxiibada dhow la ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre isla markaasina qaarkood dan iyo xaajaba ka lahayn maadaama markii khayre la riday tan iyo markii khayre la ridayne iska wareegayay adduunka intiisa kale dhinaca kale xog xasaasiya goormee ayaa codka kalsoonida loo qaadayaa ra-iisul wasaaraha cusub lana horgeynayaa baarlamaanka federaalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban mudane maxamed xuseen rooble ayaa lagu wadaa in la horgeeyo xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya si ay codka kalsoonida u siiyaan una guda galaan waajibaadkooda saaran ila loo kalsoon yahay oo heshay calansida media ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya farmaajo uu beri horgeyn doono ra-iisul wasaaraha cusub golaha shacabka waxaana ajandaha kulanka uu yahay kalsooni siinta wasiirka koowaad ee xukuumadda madaxweyne farmaajo ayaa baarlamaanka ka dalban doona inay codka siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee haatan magacaaban saddexda cisho maxamed xuseen rooble oo xalay fariintiisii ugu horreysay soo duubay ayaa golaha shacabka ugu dalbaday inay cod ka siiyaan si uu u guda galo shaqada hortaalla sidoo kale wuxuu xalay la kulmay guddoomka golaha shacabka iyaga oo ka wada hadlay xaaladda dalka qorshaha doorashada wada shaqaynta xeerdejinta iyo fulinta rooble waa ra-iisul wasaarihii labaad ee uu magacaabay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo kadib markii la riday mudane xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa hor yaala shaqooyin adag isaga oo ugu horreyn ku dhawaaqi doona liiska golihiisa wasiirada maadaama ay dhacday xukuumaddii ka horreysay dhinaca kale maxay ka wada hadleen agaasima koofi iyo madaxweyne dani madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa hoyga uu muqdisho ka degan yahay maanta ku qaabilay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk soomaaliya maxamed aadan koofi labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale maamulka puntland gaar ahaan dardargelinta howlaha hay-adda ee xafiiska magaalada garowe kulanka waxaa ka qayb galay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk soomaaliya ee puntland cabdulaahi cismaan fu-aad madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa tan iyo markii uu yimid magaalada muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaatay siyaasiyiinta saameynta ballaaran ku leh gudaha dalka soomaaliya xog culus waxaa xalay kulan xasaasiya yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka federaalk soomaaliya sidoo kale ku-xigeenkiisa waxaana halkaasi ka marnayn wasiir isla markaasina ka wada hadlay sidii baarlamaanka oo u ansixi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ra-iisul wasaaraha magacaaban ee cusub injineer maxamed xuseen rooble ayaa inta la ansixin ka hor xalay kulan kula qaatay guddoomiyaha golaha shacabka oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad cabdiweli sheikh muudey oo inta la og yahay ay saaxiibo hore ahaa jireen waxaan la ogeyn in shaqhsigaani magacaaban ee cusub ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay guddoomka golaha shacabka in aan la hor istaagin ansixintiisa isla markaasina arrintaasi uu doonayo in si deg dega loo fududeeyo si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaaraha cusub oo aan haysanin wax waqti ahay ayaa waxa uu doonayaa maalinta la horgeeyabo golaha shacabka federaalk soomaaliya in si deg dega loo ansixiyo si kastaba ha ahaatee guddoomiye muudeye mursal oo xalay kulan xasaasiya la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ayaana la ogeyn xilliga la geyn doono welin lama shaacin laakiin markii ra-iisul wasaare xasan cali khayre uu wareejiyo xafiiska kuna wareejiyo awoodda ra-iisul wasaaraha cusub ayaa laga yaabaa in la horgeeyo golaha baarlamaanka federaalk soomaaliya wixii dhacna la arko si kastaba ha ahaatee wixii faahfaahin
kulankaasi ku saabsan dib ayaan kasoo tabin doonaa, fadlan nala joog. Dhinaca kale, xog culus saciidani 1 November waxaa bilaabanaya soo xulista doorashada baarlamaanka. Hase ahaatee, xildhibaan kasta oo kasoo jeeda Puntland waa inuu soo diyaar garoobaa kana soo tagaa xamar. Madaxweyne saciidani oo kulan la qaatay qaar ka mid ah wafdigiisii la socday ayaa u caddeeyay qodobo ka mid ah heshiiska oo walwal ka dhex dhaliyay. Wafdigii qodobkaasi ayaa ahaa in bisha November uu bilaaban doono qorshaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu la kulmay siyaasiyiin, xildhibaano, sanatarro iyo xildhibaanada kasoo jeeda Puntland uu la kulmay, isla markaasina u caddeeyay in gebi ahaanba November ay imaan doonaan deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah kooxaha ku xiran hoggaanka Filo Soomaaliya ayaa waxa ay suuqa geliyeen war sheegaya in bisha November uu bilaaban doono qorshaha doorashada, taas oo macnaheedu yahay in dowladda federaalka ay ku darsan doonto waqti kordhin ilaa 1 sano ahay. Madaxweyne Dani ayaa caddeeyay in aysan warkaasi waxba ka jirin bisha Novembarna ay dowlad goboleedyadu bilaabi doonaan soo xulista xildhibaanada labada aqal, iyada oo aqalka sare lagu hormari doono, ayuu yiri, ama kow la soo saari doono xubnahooda. Annaga shaqo kuma lihin, ayuu yiri, wax ka soo bixi doono baarlamaanka, laakiin waxaan idin sheegayaa in 1 November aan bilaabi doono soo xulista labada aqal ee baarlamaanka, ayuu yiri saciidani. Saciidani waxa uu ku daray, heshiiska aanu galnay waxa aanu la wadaagnay beesha caalamka iyo dadka ay qusayso arrimaha Soomaaliya wax laga bedeli karaahi ma jirto, sheekadaasi cid ka bixi kartaahi, heshiiskaasi ma jirta, ayuu yiri. Waxaana ugu baaqaynaa in xildhibaanada rajada ka qaba in dib loo soo doorto ayan waqti isaga lumin wax ka bedelidda heshiiskaasi, iyo in ay joogaan magaalada Muqdisho oo ay bilaabaan ololaha siyaasadeed, islamarkaasina gebi ahaan doodba ay yimaadaan deegaanada Puntland, islamarkaasina halkaasi kasoo jabhadeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Puntland oo caddeysay in 1 November ay bilaabanayso soo xulista xildhibaanada baarlamaanka shacabka iyo golaha sare. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay diyaarad ku dhacday duleedka Bali Doogle, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca wax basaaso ah oo shalay ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga Bali Doogle. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay gacanta ku dhigeen diyaaraddaas oo ku dhacday meel aan ka fogeyn garoonka Bali Doogle, oo saldhig weyn u ah militariga ay ku leeyihiin ciidamada Mareykanka iyo kuwa danab ee Soomaaliya. Sida ay ku sheegeen warkooda, diyaaraddani oo ah mid yar ayaa markii ay dhacday dul hayhaabaysay deegaan ay maamulaan ururka Al-Shabaab oo u dhow Bali Doogle, waxayna tilmaameen inay ku jirtay howlgal basaasnimo. Waxay sheegeen inay ku rakiban yihiin kaamirooyinka wax duuba oo ay iyagu ku basaasayeen, balse hadda ay gacanta ku hayaan waa diyaaraddii labaad oo bishan gudaheeda ay burburkeeda soo bandhigaan ururka Al-Shabaab, waxayna sidaan oo kale burbur diyaaradeed oo aad u yaray ku soo bandhigeen gobolka Jubbada Hoose, taas oo ay sheegeen inay ku soo dhacday duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Maalin ka hor markii burburka diyaaradda ay ku soo bandhigeen Jubbada Hoose, waxay weerar ismiidaamin ahay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle oo 60 kilomitir u jirta Kismaayo. Sawirro laga soo qaaday burburka labadaasi diyaaradood oo ay baahisay warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa muujinaya inay yihiin kuwo aad u yar oo loogu talagalay inay wax duubaan oo keliya.